السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتي وعنو ونكسن دا وضيال كسو دوادا ورك عالم كي الصومالي دا كوذي وقدن بيي اي حساسي قا هاقا ميديا اياد كلاس عطان قضبادا ورك ييغا وقدور كرون ايا وحاكمي دا taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo isku day dil ka badbaaday iyo qarax miino oo lala eegtay xogtii ugu dambeysay Ra'iisul Wasaare Roble oo u duulay garbahaar ee xilli uusan ka qunneen safarkiisa Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe maxaad kala socotaa in maamulka gobolka Banaadir cadaadis ay saarayaan odayaal u hanjabay dadka ka soo jeeda Puntland ee ku sugan Muqdisho sidoo kale warkeena waxaad kaga bogan doontaan xogtii ugu dambeysay iskaashi xoogan oo ay sameysanayaan golaha midowga musharaxiinta xilli qaarkood shaki xoogan laga muujinayo in ay ku xiran yihiin dowlado waaweyn haddii ay tahay markii ugu horeysay aad nasoo booqatay nagu soo biir subscribe taar gambaleelka fro haga media ka dhigo saaxiibka koobaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso haddii ay tahay markii ugu horeysay muuqaalkiina aad daawanayso like taa naga ilaabin si meel fog aan u gaarno sheerta iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana dhiirigelin gaar ah ay inoo tahay waa maalinnimo sabti ah taariikhdu ay ku beegan tahay 10ka bisha July sanadka 2022 waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena qarax ismiidaamina ayaa ka dhacay barqanimadii maanta magaalada Muqdisho iyadoo qaraxan lala eegtay taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole kaasi oo ka badbaaday isku dayga dilka ahaa ee lala doonayay faafayna dheeraad ayaa waxaa laga helayaa qaraxan oo ka dhacay qaybo ka mid ah Muqdisho gaar ahaan waddada mashquulka badan ee isku xirta Zoobe iyo gobolka iyo Wiliba isgoyska Banaadir qaraxa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhashay gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa oo la sii diyaariyay kaasi oo la sheegay in si toos ah lala eegtay gaarigii uu saarnaa Farxaan Qaroole oo ah taliyaha booliska gobolka Banaadir oo xilkaas la wareegay markii xilka uu iskaga tagay isla markaana xilka xayoobin lagu sameeyay Saadiq John ila wareeti lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in Farxaan Qaroole uu ka badbaaday qarxa balse waxyeelo ay soo gaartay askar ka mid ah ilaaladiisa iyo dad shacab ahaa oo goobta ku sugnaa sidoo kale waxaa jira waxyeelo aad u badan oo dhismaha agagaarkaas soo gaartay inkastoo ilaaye iminka laamaha ammaanka aysan xaqiijin qaraxa dadka ku dhintay dadka ku dhaawacmay iyo khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay Farxaan Qaroole wuxuu ka mid yahay dadka sida weyn ula shaqeynaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo goobta qaraxa uu ka dhacay amnigeeda si weyn ayaa loo adkeeyaa oo waxa ay ka mid tahay goobaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqa ammaankooda si dhow ay ula socdaan waxaana sidoo kale wax la iska weydiinayaa sidee ayay ku dhacday in si fudud qarax xeerkan lala eegto taliyaha booliiska gobolka Banaadir Ra'iisul Wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa ku tagay garbahaaray safar uusan ku qanacsaneyn Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe oo maalmihii ugu dambeeyay wadahadal kula jiray xukuumadda iyadoo sidoo kale war culus uu soo saaray gudoomiyaha degmada garbahaaray oo sheegay xilkiisa inuu siisanayo in Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhaweynayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo wadahadalo toos ah uu la geli doono marka uu tago garbahaaray waxaana uu doonayaa Roble in xal uu u helo arinta gobolka Gado iyo sidii saameyn uu ugu yeelan lahaa Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe oo inta badan siyaasiyiinta ka soo jeeda Gado garabka aan la safaneyn Ahmed Madobe ay u arkaan inuu yahay shaqsi aanba hoggaamin karin maamulka Jubbaland waxaana ay tilmaameen in Jubbaland cusub oo loo dhan yahay iyagu ay ka dhisi doonaan gobolka Gado Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble haddii uu tago garbahaaray ma wuxuu wadahadal toosa la furi doonaa gudoomiyaha ku dhaartay in xilkiisa uu wareejin doono mise odayaasha dhaqanka iyo dadka kale ee deegaanka ayuu wadahadal la furi doonaa si dhab ah looma oga arrinta gobolka Gado waxaa furay u noqon kartaa in ay ka dhacdo Jubbaland doorasho wadar ogol ah oo loo wada dhan yahay haddii Ra'iisul Wasaaraha uu ku guuldareysto in arrintan xal uu ka keeno taasi micnaheedu waxa ay tahay doorashooyin aan iska warqabin inay ka dhici doonaan Kismaayo iyo weliba garbahaaray Axmed Madobe ayaa dalbaday maadaama loo ogoleen in uu ka arrimiyo dhinaca gobolka Gado gaar ahaana magaalada ay ka dhacayso doorashooyinka in uu doonayo in Kismaayo la isugu geeyo dhammaanba doorashooyinka kuraasta ka soo baxaysa Jubbaland laakiin siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gado ayaa iska diiday oo ku tilmaamay ee guud ahaanba tallaabadaas inay tahay mid aan u cuntumayn Axmed Madobe
gudoomiyaha garbahaaray oo la hadlayay BBC da ayaa waxa uu tilmaamay in Axmed Madobe xilkiisa uu ku eegayay bisha Agoosto ee soo aadan sida daraadeedna Agoosto kadib doorasho ay ka dhacayso Jubaland taasii oo caqabad weyn ku noqonaysa in mar kale nidaamka federaalka laga badbaado qasaarihiisa iyo qalqalka amni ee uu abuurayay marka loo eego guud ahaanba Soomaaliya waxa sidoo kale muuqanaysa in Xasan Sheikh Cilmi oo ah gudoomiyaha garbahaaray uu aaminsan yahay in Agoosto 17-keeda wixii ka dambeeyay Axmed Madobe uusan madaxweyne ahayn maxaa yeelay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta markii xal laga gaaray doorashadiisa waxay u ogolaatay muddo 2 sano ah oo uu sii hoggaamiyo kadibna la qaban doono doorasho dowladda hadii meesha ay ka baxdo yaa qaban doona doorashada waa su'aal kale oo isweydiin mudan mise Axmed Madobe 4 sano ayuu dhameysan doonaa marka la eegana Axmed Madobe waxaa ku soo wajahan duufaano siyaasadeed oo hadii door wanaagsan uusan ka ciyaarin sidii uu goor tagi lahaa isaga ay qaadi doonaan marka ugu dambeysa maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin culus u diray odayaal ku hanjabay in ay lahayn doonaan dadka ku sugan magaalada Muqdisho ee ka soo jeeda Puntland gudoomiye ku xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa soo saaray qoraal uu uga hanjabay odayaashii dhaqanka beesha murasade ee baaqa digniinta u diray dowlad goboleedka Puntland iyo dadka ka soo jeeda qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha murasade oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa iyagu aad uga careysan wiilal dil toogashada lagu xukumay oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab sida Puntland ay xaqiijisay ay ku tilmaameen in daandaansi ay tahay beel gaar ahna la bartilmaameedsanayo iyadoo sidoo kale odayaashan ay sheegeen dadkii dhawaan lagu toogtay dhinaca Puntland gaalkacyo ay ahaayeen dad si gaar ahaaneed loo soo heebsoocay oo qabiilkooda lagu bartilmaameedsaday kuwaana aysan aqbali doonin iyagoo ugu baaqay in dib ay uga laabtaan arrinta baaritaan dheeraad ah la sameeyo haddii taas ay dhici weysana ay dareemi doonaan reer Puntland culays badan oo uga imaan doona in iyaguna la dili doono dad ka soo jeeda goboladooda oo ku sugan meelo badan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka mid ah xubnaha Puntland ay ku riday xukunka waxaa qaarkood ay bixiyeen wareysiyo ay ku xaqiijinayaan inay ahaayeen amiiro iyo xubno ka tirsan kooxdaas oo howlgalo kala duwan ka fulinayay gudaha maamulka Puntland dad badan oo indheer garad ah oo reer Puntland ayayna qiranayaan qaarkood inay dileen halka qaarkood ay sheegeen in abaabulka dilalka ay iyagu lahaayeen waxaana sidoo kale gudoomiyaha gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland uu shaaca ka qaaday in cidna aan loo aabayeeli doonin qofkii dambiile doonaya in loo soo daayana tallaabo sharci ah laga qaadi doono tan iyo markii xilkan uu la wareegay gudoomiye sanyare waxaa soo baxaysay in culays badan uu saaray kooxdan oo marba marka ka dambeysa isku dayisay in saameen ay ku yeelato gudaha maamulkaas laakiin laga soo horjeestay Cali Yare ayaa hanjabaadiisa waxa uu si toos ah ugu mariyay bartiisa Facebook odayaasha oo uu tilmaamay in gacan bir ah lagu qaban doono haddii ay isku dayaan in muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha dalka gaar ahaan Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka waxyeelo ay u geystaan waa wax aan dhici karin in gobolka Banaadir aan wada joogno annaga oo qof si dadban oo aan qarsoodi lahayn idaacadaha uga doodaya cadawga Shabaab waana la xisaabtamaynaa dadkaas ayuu qoraalkiisa ku yiri waxaana intaasii uu ku sii daray waxaan isweydiin mudan haddii ay walaalaheen Puntland qaab qabiil ah u beegsanayaan qabiil gaar ah oo hadda gacantooda ku jira maxay isbuucii hore u toogteen 18 nin oo u badnaa wiilashoodii reer gaalkacyood ee iyaguba ku heybta ahaa dad badan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka soo jeeda ayaa waxa ay aaminsan yihiin Puntland iyo nidaamka ay u fulinayso xukunadan in wax badan ay ku hoos duugan yihiin oo ay u baahan tahay in lagu sameeyo taxadar dheeraada iyo baaritaan maxaa yeelay maxkamadda Puntland marka laga soo tago maxkamadaha federaalka wax shaqo ah oo ay ku leeyihiin xukunadan aad ka culculus ma jirto golaha midowga musharaxiinta ayaa dhaqdhaqaaq culus waxa ay ka wadeen toddobaadyadii ugu dambeeyay gudaha magaalada Muqdisho iyadoo qaarkood la faansan yahay dowladda shisheeye inay ku xiran yihiin qaarkood ayaa ka maqan dalka oo waxa ay kulamo kala duwan ku qaadanayaan Nairobi iyo weliba meelo kale oo ka fogfog sida Imaaraadka iyo qaar ka mid ah wadamada Khaliijka oo ay socdaalo qarsoodi ku tagayaan dhammaantoodna waxa ay raadinayaan taageero ay ku helaan qaar ka mid ah musharaxnimadooda oo ay ku taageeraan dowladaha reer galbeedka ama kuwa Khaliijka oo si toos ah saameyn ugu leh doorasho kasta oo 4 sano kadib Soomaaliya ka dhacaysa
kuwa gudaha ku suganna waxa ay dirsadaan ergooyin ay markaasi doonayaan inay ka dhaadhiciyaan dawladda ay taageerada ka doonayaan sidii ay taageero uga heli lahaayeen oo hadii fursada madaxweynenimo ay ku guuleystaan ay u abaal gudi doonaan. Markaad eegtid golaha midowga musharaxiinta, ma aha bilo ka hor siday ahaayeen xagga wada shaqaynta iyo weliba in go'aan midaysan ay qaataan. Xilligan oo dalka doorasho uu galayo, waxaa muuqanaysa in nin walba dhinaciisa uu kursi u raadsanayo, isla markaana uu gacanta la galayo meel kasta oo uu isleeyahay fursad siyaasadeed oo aad u cajiib ah waad ka heli kartaa. Golaha midowga musharaxiinta xubnaha ugu cadcad ee midkood laga yaabo in la doorto ayaa waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo weliba xildhibaan cusub leh oo isaguna ka mid ah xildhibaanada mudaxileedkoodu dhammaaday kana soo jeeda magaalada Muqdisho. Marka la eego arrinta shakiga badan dhalisay ee weli aan bannaanka la soo dhigin, waxay tahay in Saciid Cabdullaahi Dani uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya xilka Puntland uu isaga soo tagi doono. Inkastoo wasiir ka tirsan dowladda arrintan uu qarxiyey, haddana Dani waxaa kulamo uu ka wadaa Nairobi isaga oo la kulmaya sirdoonka Kenya iyo kuwa Imaaraadka oo la filayo inay ku cadaadinayaan xilka Puntland inuu isaga tago isla markaana federaalka uu u jeesto. Laakiin golaha midowga musharaxiinta ayaanan sidii hore warbaahinta uga soo muuqan oo dhalilihii faraha badnaa iyo soo bandhigidda ceebaha dowladda aad iyo aad u gaabiyey. Guud ahaanna waa naga intaa warkii caalamka oo Haga Media aad kala socoteen. Haga ka dhiga saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Muuqaalkana diyaad dhamaysatay, si sheer garay maasanid.